dhalinyaro kusoo dhawaaday calansiyada media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe, share oo kombaylka furo. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeyey 300 oo shaqaale ah kadib geeridii injineer yariis oo la u naxariistay ayaa waxaa la sheegayaa in 300 oo shaqaale hore ula shaqeyn jiray halkaasi shaqo joojin loo sameeyey. Haddaba sababta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa war ku maqli doontaan. Sidoo kale nin ganacsada caan ah oo caawa magaalada Kismaayo lagu dilay isla markaasina aad looga naxay dilkiisa. Sweden oo la kulantay madaxa Sweden iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan oo madaxweyne Muuse Biixi ee Soomaaliland la kulmay Kenya iyo Ethiopia oo u saftay Soomaaliya iyo Jabuuti oo ayagana isla saftay. Haddaba waxaa loolan adag loogu jiraa madaxweynaha ama guddoomiyaha IGAD ee maamulka ama ururka IGAD ayaa halkaasi madaxa la iskula jira. Haddaba qodobadaas ayaad maqlaysaan daawada kusoo dhawaada calansiyada media. Maamulka gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeyey 300 oo dad ah oo shaqaale ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha ama intii la shaqeyn jirtay inga yariis walaa u naxariistay. Warbaahinta ayaa ogaatay in dadka shaqada laga eryay ay isugu jiraan laba nooc oo ama shaqo ka joojintooda loo maray laba qaab, taas oo laga yaabo in shaqaale kale ay saameyso ama haddii laga yaabo in shaqaale kale oo badan halkaas 300 ay kusoo biiraan shaqo joojin lagu sameeyo. Shaqaalaha shaqada laga joojiyo ayaa lagu sameeyey labadan qodob oo kala ah: in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo u baxeen dalka dibaddiisa, dadka maqan waxay isugu jiraan kuwo tahriibay, kuwo kale oo helay fursad dibadda ah oo dib la'aan ku tagay, iyo qaar ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha, hase ahaatee baaritaan dheer oo ku sameeyey guddoomiyaha gobolka. Labo, iyo qaar kale oo laga dalbaday in dib habeen kadib la yimaadaan saxiixa ama wakiil ka noqdo xildhibaankooda, kuwaas oo heli waayey xildhibaankooda halka markii hore ay ku joogeen saxiixa ama ay wakiil ka ahaayeen odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiin aan xil haynin. Hadda waxaa la yiri waxaa daminka noqonaya xildhibaanka kugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya haddii kale meeshaan kama shaqaynaysid. Hase ahaatee awal waxaa u saxiixnaa jiray ama wakiilka ahaa jiray ganacsade ama siyaasi aan xil haynin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqo joojinta isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in ay heli la'yihiin xildhibaankooda, dowladda maamulka gobolna uu diidan yahay damiinka qof aan ahayn xildhibaan. Hase ahaatee gebi ahaanba shaqaalaha laga diiday damiin aan xildhibaan ahayn. Xildhibaankayga igama qabanayo moobilka, muddo dheer ayaan wacayay, fariin waan u diray, xataa odayaal dhaqameedka waan ka qaba waayey, guddiga waan tusiyey in uusan qabanaynin fariina ka jawaabibin, ayuu yiri qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyo isla markaana warbaahinta si qarsoodi ula sheegay. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaya in jiraan dad ka badan 100 qof oo kale oo laga yaabo in ay saameyso arrintan. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka shaqadooda maadaama xildhibaanada ay u badan yihiin kuwo aan ka jawaabin moobilkooda ama telefoonkooda, hase ahaatee aanay isha la saaraynin. Si kastaba ha ahaatee ay arrintooda tahay mid sahal allow amuuraha ay tahay. Xildhibaankayga haddii aan waca talaafa iga qaba maa, xataa odayga dhaqameedkayga haddii aan u dira talaafa iga qaba maa, maamulka gobolka Banaadirna waxa ay leeyihiin saxiix aan xildhibaankaaga ahayn shaqada laguguma siinaayo. Dhinaca kale, debley hubaysan oo caawa dil toogashaa u geysatay Xaaji Saciid Ciise Adoon, nin caan ah oo lagu dilay Kismaayo caawa. Debley hubaysan ayaa goor dhow ku dishay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose mid ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland. Xasan Xaaji Saciid Ciise Adoon oo si weyn looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ah salaadiinta dhaqanka Jubbaland, ayaa caawa waxaa dishay koox hubaysan oo afka soo duubatay isla markaasina goobta isaga baxday. Xaaji Adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, hase ahaatee caawa uu gooriyood Allah u naxariistay. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano sarta calaaca, xaafaddaasi lagu dilay. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxday, waxaana dadka xaafadda caasimadda halkaasi ee Kismaayo ama warbaahinta u sheegeen dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo booliis, kuwaas oo halka uu dilka ka dhacay baaritaan xooggan ku sameeyey isla markaana ilaa iminka ku daba jira baaritaankii dadkii dilka geystay ee goobta isaga baxay. Weli ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Ganacsada Adoon oo ragga dilka ay ku sugayeen iridda hore ee gurigiisa,
hase ahaatee ganacsadaha ayaa marka uu guriga sii gelayay ayay halkaasi xabada kaga furin. Allah u naxariistay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa marka laga yimaado in ay magaalooyinka kale ee dalka ula siman tahay weerarada argixiso, waxaa iyada u dheer siyaasado cakiran oo ay cagaha kala gashay wixii ka dambeeyay markii uu dhammaaday waqtigii hore ee xilhaynta madaxweyne Axmed Madobe. Hase ahaatee jawiga Kismaayo ayaa sida kale u degan, hase ahaatee dilil qorshaysan ayaa ka dhaca halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada midowga Yurub iyo Sweden oo u qaabilsan dalka Soomaaliya, ambasador Nicolas Berlanka Martinez iyo ambasador Staffan Tillander. Kulankaas ayaa waxaa laga wada hadlay dardargelinta iyo adkeynta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya labadaasi dal iyo Soomaaliland, gaar ahaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha mandaqada geeska iyo ee Soomaaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu lafa guray sidii loogu diyaar garoobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddooyinkii dambe uu muran badan halkaasi hareeyey. Labada dal ayaa waxay ka mid yihiin dalalka beesha caalamka ee sida aadka ah u daneeya doorashooyinka Soomaaliland, isla markaasina qayb qaata doorkooda taageero ee ay ku jahawareersan yihiin in halkaasi dhibaato ay ka dhacdo. Sidoo kale waxa ay sheegeen hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka Soomaaliland waa in si diiran loo hagaajiyo, isla markaasina madaxweynaha ay kala hadleen sidii si ay nabad ah ugu dhici lahayd doorashooyinka deegaanka. Midowga Yurub iyo Sweden ayaa u muuqda kuwo culays badan ku saaray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi xalinta khilaafka baahsan ee hareeyay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland si ay waqtiga loo asteeyay ugu qabsoonto doorashooyinka Soomaaliland. Dhinaca kale, Kenya iyo Ethiopia oo isku dhinac ah iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay loolan ka dhexeeyo IGAD ayaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo Uhuru Kenyatta ay isla safteen, halka madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geela isla safteen halkaasi oo loolan adag loogu jiro xeelka ugu sarreeya ee ururka goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo hadda ku sugan Jabuuti ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaafka soo kala dhexgalay qaar ka mid ah waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD kadib shirka dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia oo fadhi u ah ururka IGAD muddo dheer. Kulanka Abiy Ahmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga wada hadlay khilaafka ka taagan madaxtinimada IGAD, kaasoo taagan muddooyinkii u dambeeyey. Hase ahaatee Soomaaliya oo loolan adag ugu jirta xuban weyn inay halkaasi ka hesho aan weligeed qabanin guddoomiyenimada ururka IGAD. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladaha IGAD isla afgartay in ay dowladda Kenya ay hoggaanka u qabato IGAD, isla markaana xilka lagu wareejiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horey u haysay xilkaasi dowladda Ethiopia. Haddii Uhuru uu noqdo hogaamiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doona xilka ay hadda Kenya ka hayso IGAD oo ah xoghayaha guud ee IGAD ee uu hayo Maxbuud Macalin oo ah Soomaali Kenyan ah. Xilka xoghayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Ethiopia, maadaama Ethiopia weynayso xilka guddoomiyenimo. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay inay hesho xilka xoghayaha IGAD, sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaa ku qanacsanayn inay Ethiopia iyo Kenya isku wareejiyaan xilka guddoomiyaha IGAD. Hase ahaatee taasina ay noqonaynin hadda ka bacdi mid la isku wareejiyo ay noqon doonto mid meerta ah, isla markaasina dal waliba waqtigooda la sii doono. Waxaa socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka tirsan dowladaha ku midoobay IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinac ah, halka Ethiopia iyo Kenya ay isla safan yihiin, waxaana la isku haystaa dowladaha kala qaban doona guddoomiyaha iyo xoghayaha IGAD. Sidoo kale, Kenya iyo Ethiopia ayaa doonaya in xilka doorasho lagu helo halka Soomaaliya iyo Kenya ay doonayaan inuu noqdo wareegto. Soomaaliya ayaa weligeed taariikhda qabanin xilka guddoomiyaha IGAD ama xoghayaha guud. Hase ahaatee, sanadkan ayaa loolan xooggan ayaa dowladda Soomaaliya ugu jirtaa sidii ay labadaas xubin ka mid ah u heli lahayd. Hase ahaatee, haddii uu madaxweyne Farmaajo xoghayaha ama guddoomiyaha uu soo dhiciyo, waxay noqonaysaa taariikh cusub
oo indhaha caalamka ay ku soo biiriyaan maadaama igad ay xubin ka noqotay. Igad oo Soomaaliya hore lagu aasaasay ayaa weligeed hadda waxay noqonayaan xubinaha ugu sareeya oo ah gudoomiyaha iyo xoghayaha, hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo cir iyo dhulba weerarkaasi ku haya sidoo u heli lahaa ayaa iminka Jabuuti isla safteen, hase ahaatee Kenya oo marar badan ku laalaabatay Itoobiya weligeed ahaan jirtayba ayaa iminka kursiga loogu fadhiya oo leeyahay waa inaad meerta ka dhigtaan xilka. Halkaan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka daawo oo wararkii ugu dambeeya daawo.